إني فهمان بو ناكسين داد كينو دادك كان وحيو أركان دول كان إيا دادك ما إني يقول ليهين آلا ناو وقت كان حادر كله تو أغلي هودو ماها أغلي سليم هو ناكسان وعف مقبا وحيو أركا إني دحلو ويتاي وما أركو وحا كان عبك وطاي كن نيمي كوطاي وما تصوماليات إني تدرس كوا كليا بيهين بدل فيس كان هذا ضربتين هذا وحوي قرح سنات لكن وابقف جاهل دي جاهل كما تقعنا قالوا سلامة بلغتها إلهي وحولي ما تقعنا قفك جاهل كا هدا ميل ليس تاكتو الله بابايسا وإن اتصلان تو قاعد نافتين نغنسا ساسو يتاي وقت كان حادر كيلة تشو ما نديد كود وردعي ها ورنتي ودعي لكن وحو هستانون ده هو فهم لهان أنا قام ماشي له أنا قام شقي سنة أنا قام كذا عبني ده هو حلقة تمر كان دتكو هاي كلا تجان وحو يقول لكم ده يأمنان إن حساب دم بقى يقشوه أو وحو إنه ما كان له حساب تمو حتى والله وحو يدحذي كسو شرته إلا هي قوية لكن ورب ما هي أبا وحك قدر أن إن ده أريك قدر وما كان نورت قال ما حيونه إن كان كان الله يبانه يعني كان لفت جيس هذا حق وملا إن أوكه الله حق هلك حيومين لا كه جاء من هنا وايش كان يقول بس ما تقول بس ما تقول ما كان وحيو بنا قدوميه يا حق سي بلا ده سويت حسب وحسب قدر بسي يا حق سي ما قرن قرحتا هذيك واحد كوكو ما بونو نكلو قد برسيني عليك سلام بعد ده وقع اسمه حق ما حق يا وحاس بي وي وحي ربان بي كل سنه يعني هدا تسكيل ويدا اذا جايس اوغاس وصعب هاي ما اذا سترات وحن كو سو دري لا هدا سو دعي ادي ان شاء الله انا كو سو انا كو سو ان شاء الله سوين دو هذا ولال ان وس نكست يا كو خيغا وحا وناغسن اديرو غعل علوبا وحبا لبديا ماشي وحبا كسلغله وحي نكونسا جحيمدا وقوي بي نكونسا ماشي in badan waxa lagu maadeystay konfur oo leedii waa meel baabaday oo habaan mansuura oo wax weyn is qarxinay oo la is dhacay oo la is boobayo now wax muuqata in wax weyn nafsi u dheereysa dhaxada jirta wallahi summa wallahi musabbihi yina kaahin halka ay ku socdaan meel la mahdiyo ma ama kun askari ha dirtaan ama axmara caash ha galiyani wallahi way ka weedha oo billahi way ka weedha waye waxa kan wax waraga soo muqsalaam waran ku salaam waxa kala barakaato soo dhaw maxaad aragtay dii horta waa qaar rabti horta anigu xagga garxad si xagga ka hadlaya sa runtii aan wadaan xaqiiq ka hadlo runtii aan ka hadlo runtii adigu taqaanaan soo dhaw horta si waxa horta laba horta waa labadan wada horta waa labada aqoon ma laha cilmi ma laha siyaasadna ma yaqaanaan qab wa xirjishabki caadiga ah bay doonayaan dalku waa cadiidiyaan dibaga garxajisbaki ciidinayaan waxay leeyeen dibaga kan anaga cidna u dhafin doonta xilkan iyo xilkan waxa weey maamulka mid jiray sameeyeen ma jira soo dambe wuu muuqataa taa waxa ka sii daran ba horta niyo qofku waxa sidii sabanaan ba xaga aqli garasho iyo aqoon saddexdii midna ma leh waa rag maran faaruqa taa markay kuna madax ugu sii tiyaadi mayno yow ninka axmed ismaaciil sabatana horta si wanaagsan buu hadlay maanta la kiis kartay isee gudi sudantiisa mooyaan danta dadkiisa ma wado runbaa fiicanay ninkii axmed ismaaciil samater leeyahay isagu warkiisu waa cad yahay hadduu maanta halkaa taagnaan lahaa nin seef leh oo midiisu wax jirtay noqon lahayd awdul sidna ninka hogaamin lahaa ayuu noqon lahaa waay sababtoo axmed ismaaciil samater hal mid baan laga hayn oo waxay ahayd badii xaafadiisa degmadiisa laga iibiyey war xaggeyga maxaa loogu iibiyey intuu xisbi ka hadlayo sheeke kale ku hadlay inuu taa ka hadlay dee taas hortaala muxuu meel kale ka doonaya taasay ahayd waaqaca ninkan yaana ka warwareegin waa ninkan nin maaha dadkiisa hogaamin karaya muhiimadiisuna waa dantiisa keliyatu wataa taasna halkaas aan kaga gudubnay waxaa hadaba xaqiiqdu ay tahay runtuna ay tahay waniyo waa runtaa haddaan sidan loo dhaamin laanta waxay noqonaysaa wallaahi waxaa soo socdaa waxaan guri lagama sheekeyn karo cajaayib bay noqonaysaa cajaayib waraad baan idin salaamaya fikirkiina ka sii socda ha ugaas dhammaantiin aad baan ii salaama ma lay maqlayaa horta ma lay maqlaa misoos ka hadlayaan waa lagu maqlaa ha okay war dhammaantiin aad baan ii salaamay inta korka joogta iyo inta hoose joogta horta waxa weeye walaalkii loo xiriyo soo qoyso waxaan qabaa aniga axmed ismaaciil samater ee hawsha ku dhacday kuwa ka dambeeyana way ku dhacaysaa ay ugu horeeyaan daahir riyaale iyo saajid ha ha ugaas waa ku salaamay waxa weeye waxa ku xigi doona waxa weeye waa daahir riyaale iyo saajid sida maanta axmed ismaaciil samater loo galay umbaa loo gali doonaa laakiin ugaas horta waxaa muddaa siyaasiinteena iyo dadka gobolka horta ma wala socdaan
halkay dadka kala siyaasiinta ay ku hadlaan afka shacabka siyaasiinta gobolka awdal danahoogay ka hadlaan maalin waxaa jirta hadda ka hor markii Axmed Ismaaciil Samatar uu ka hadlay halka doorashada uu gooni isku taagay arintan oo kale waan ka falaaqaynay ani hadal baan dhahay waxaan dhahay Axmed Ismaaciil Samatar waliba sida uu u nasteexiyay waxay ahayd Mareykanka intuu tago haduu leeyahay nacamaanta hargeysa haddaad ku hadashid waa lagu xiday intuu Mareykanka tago waxa weeye inuu halkaa ka soo hadlo dhaho waar waxba gobolkii ma yaala horta taa way seegtay laakiin hadda maya imika weli ma halina laakiin dhageyso horta ugaas mid baa jirta waxaaban anig imika warka aan hayaaba ninkan waa guddoomiye mulkulaha xisbiga ma ahayn horta ninka waa loo dhiibtay dadkii u dhiibtay markuu fikirkoodii ku shaqayn waaye ayay ka qaadeen horta sababta la isku yimid waa taa Axmed Ismaaciil Samatar imikan ururka Hilaac muu ahayne marka magacyaal buu habadleeday Ismaaciil laftigiisu ha ma ahayn mulkulaha sida Faisal Cali Waraabe ninkan afkaar buu ku shaqaynayay ma fahantay marka imika afkaartii markii ay ka waayeen arkeen in uu ka leexday way horta waxa laga qaaday haduu isgartay markii uu isgartayna waxba maadaama fikirkeega aanad ku shaqeynayn way horta waxa laga qaaday haduu maanta mulkiile leeyahay horta mayba ka qaadi kareen horta waa inay dadku fahmaan Axmed Ismaaciil Samatar guddoomiyaha xisbiga Hilaac buu ahaayey mulkiilaha xisbiga waxay rabeen inay xoolihiisa Soomaaliland lagu qurxiyo laga dhigo xisbi inuu gobolka awdalo kale uu ku jiro horta taa waa inay dadku fahmaan iminkana anigu waxaan leeyahay waa iminka xitaa ninka daahiriyaale waxa weeye xisbiga kulmiye waa xisbigii ka tuuray daahiriyaale ee dahay ulba haddana maanta ugala shaqeeya duqonnimo horta dadka siyaasiyiinta gadabursi wallaahi anaka tiktok jooga iyaabo wax ka fahansan oo garanaya siyaasadda waxa weeye xisbigan Hilaac adaa ku haystay irbad waa nin mufakira maasha allah nin qola ayaa i timid maalin dhaqaalihii laga qaaday ee dadka laga qaaday ee gadabursinimo looga qaaday halkee la geeyay ku kale talo dee waa hadii sidii xirsi uu markuu ku biiraya hadday wax horta aan waxaan qabaa ninkan horta Axmed Ismaaciil Samatar cabdigaa ka khatarsan ani cabdigu waa nin culus cabdigu waa nin ka fikira boqolka sannadood wax laga weydiin karo laakiin Axmed Ismaaciil Samatar horta fudayd baa ku jira wuu boodboodaa horta Axmed Ismaaciil Samatar li aan aamini karama calaa iyo xaal ninku waa nin tola maanta saajin waa nin lacagla anu maanta saajin baan la talila haduu taladayna maqla waa nin lacagla uma baahna lacagwaa laga cuni doonaa dhegayso hadda odayada boorame ayuu lacaga dollar siisiinaya uu maxamed case iyo makaahiid iyo darina waa arki doontii dariiqa xasan aad uu marcay cabdin xakuur ahaa axmed ismaaciil samatar yaa la marin doonaa waxa weeye axmed waxa weeye anagu tan iyo tu ka daranba waa sugida anagu inaadwaxa weeye tan maanta axmed ismaaciil samatar lagu sameeyey iyo tu ka weynba horta waan sugina haddaa dadka reer awdal aanay laakiin waxa weye waxay soo dadejiyeenuun anu waxaan qabaa burburkii Soomaaliland bay soo dadejiyeen waayo haddii ay aqli leeyihiin waxay ahayd bal intaa yar ii la sugo marka waxa wey walaalkii looxiidoo soo qoyso ninka maanta waxaa ku xigi doona daahiryaale la leeyahay inta hal malyan loo soo dhiba la yiri deked baa la dhisaya ee weliba dhisaya xisbigii kulmiye ka tuuray horta anu iyaan fariin u dirlaa waxa weeye cashar inuu ka qaato Axmed Ismaaciil Samatar maanta daahiryaal haddii uu hadlo xitaa anay maanta daahiryaal haddaan halaha wadani baa ku biir lahaa waay aan ula shaqaynaya nin ani shalay iga qaaday Muuse Biixi waa ninkii geed dheer iyo geed gaaban u karay in uu daahiriwax ku weydiinayaa marba hadday nimanka kan isku afkaar yihiin oo waxa la yidhi gowso waraabe guda ka xeexsana ay iyagu system gaara leeyihiin oo snmism ah inaad kulmiye ka cararto oo wadani uu ku biirtaa maya hadii maya maanta labada inin bal hadii aad midijaysid kii kula dagaalamay iyo kii ku taageeray bal dheeg siyaasiyiinta dambeumada gobolka guuro qajoonu guur soomaa maya way taabtaa okay anu may way taabtaan baa nacam ka wadaa waxa weeye dadka siyaasiyiinteenu dad wax fahmaya maaha ma fahantay marka waxa weeye iminkana taa Axmed Ismaaciil Samatar lagu sameeyey waxaa ku dhici doona saajin bay ku dhici doontaa markii hore ma khayr bay noolahay in adeer mid kalena way jirtaa waxa weeye dabcan lacagta hawada ku wareegta ay gacanta ku hayaan lacag kastoo la diro oo in kastoo gadabuursiyo diraa hargeysa ku dhacdaa
تايم بالاس ما هي فيلم بحلو كبدها ما تقعنا قار بلنبك صوعية ما تطلعك تدرسها شن عشاء ما تضمع عشاء كذبك صوعية وحكلي العقتي ما هي وحلا سو ساد مليد ها دي وقت هورا سوق اللي حتى وحلا وحلا يسو درسيتك وحكلي ها العقتي وحندوني دولار لكن وحوي لا بلا يوصل درام فهمس وضد مسكحيا وحوي جسميا روحيا لما الله هست مركب وحوي وكل قلب يلان ها عيد مدي هذه سيد فهم قلب يلان حيد وقاس مد كلام صح هذه قصة قصة عاد بوم مسته سوق هذا إن شاء الله يعني سلطان ما هي يرسل اللي بتكلم ده دون برا أنا يا وقاس صرت وحوي السلام عليكم دواتي السلام عليكم سلام أنت هذا مسيسك ها أنا أقول له أنا أتي الله فعلي ساعة تجاندي هدو مركي وحوي نقضان عين إلا إن سوبك روا يسألون نور هذا بل دوي أي فهم وين رقص صح ما هي هل من دون باقية دسنة عين نقضان هل من دون باقية دسنة هرت السياسة دودي إيان فهمنا واحد جتي لقب خاصه يكون له هل جرين بجرا سكر اللانجويج واحنا يراجع إمك اللغة الإنجليزية ما فهمتي لكن يلاني لبي كلمة كلا وحل أفكار لغة الله يوالاني وحبال كلا وحبال أمانة لكن مركا لقرا يا لكن مركا إمك سكرت كوج لانجويج يانهل وحن أجانب إن رجل لغة خاصه كوا للشقيين ين ما فهمتي مركا وح وي أنا أحمد إسماعيل مطر إن سيدا حنجد الله يسكت وراء وصول وين لكن وح وي وين برارجين وبن أنا قبى كل صعب أدبني سلام عادياد ما يعني كست أحد كست أوجد بورسيا I don't know ده حوالي سيستم رجع يشكتين أنا حتى أنا ما كم الله الله سام ولا شعتها وحن يصير بدين عقل حدوده لما أنت يبغى ويد السلام وي شو دو ولا الله وأنا بسمر بدل نكرم بدل بسار ناس قاعد إيش على صدق ها بينا أرتمرك وحود سيف يعوم في يرفع أنت أكيد دبنا لقاه الله ماشي موقتي عادياد دليل تيني أو قبل كشوك تنا وان كم ذا هاي نيوم أتى أحد بنا فرح سنة يو وحكو فرح سنة هنا إيه السوق هذا دي عدان هاي يو هلك الله صعدة دي ما شاء الله مركب ربك وصلت ده واحد هاي قدر عسرة وانو ده بدك كواقل ما شاء الله سوق رب الحمد لله سوق رب وحوي والله السودي وترب ترب الله صعدته ما شاء الله سود هذا مردوي مردوي دليل عنو ده شام عاد كوا ده بحنا والماشي كوا ده تشوني هلك كافيتيريا تي لا وصل نكهر بس ده حسن نكهر واحد كشيء كيسة شرني يوم ماستر باد ياريسا ما تاريخها تي ما طبعا كيمياء كفر دينابا واحد كشيء كاين يعني ما كوال هذلي يعني هرمر كان كي قاعد له إني قميص كان كشرنا دي قميص كان كشرنا فرد سمر كلا شيء جم وقت واحد كهل دعاء قابكيد وطبعا بركتها قابكيد سيدا هو بكل الله يستعماله